awooda baraha bulshada waxa ay noqotay mid waxyaabo badan oo cajiib ah lagu soo bandhigay marar badan waxa ay saatay isbeddelka nolosha dad badan oo marnaba aan filayn inay caan noqdaan ama bas ay helaan hanti Ronu Modal waa haweeney u dhalatay dalka Hindiya waxay seexan jirtay gidaarka meel laga raaco tareemada waxay caan ku noqotay muuqaal laga duubay oo heesaysa fiidiyow gaaya lagu baahiyay baraha bulshada Ronu oo fadhida goob laga raaco tareenka oo ku taala magaalada Kolkata ee galbeedka Hindiya waxay ku heesisay cod aad u macaan kaas oo nin dhalinyaro ah ku dhaliyay inuu muuqaal ka duubo kadibna bartiisa bulshada ku baahiyo muuqaalka waxa maalmo gudahood ku daawaday in ka badan 1 milyan oo qof kuwaasi oo aad ula dhacay codka halaasiga heeraanu iyo haybada uu Ilaahay u siiyay waxay qaadaysay heesta AK Bayarka Nagma waxay hore u qaaday fanaanadu dhalatay isla dalka Hindiya oo lagu magacaabo Lata Mangeshkar haweeneydan oo 19 jir ah waxa markiiba baadi goob u galay shirkadaha duuba heesaha dalka Hindiya iyo barnaamijka tartanka ka baxa telefishinada dalkaas kuwaasi oo doonayay inay soo bandhigaan haybadeeda ay leedahay dhanka codka waxayna noqotay in lala xiriiro ninkii muuqaalka duubay oo markii dambe soo tilmaamay halka uu ku arkay iyo meelaha laga heli karo dadkii ugu horeeyay ee la kulmay Raanu waxaa ka mid ahaa jilaaga caanka Xamaash Rashmiya oo u soo bandhigay inay duubto oo ugu luuqayso mid ka mid ah heesaha ku jira filimada Happy Heart and Hair ee aan weli soo bixin Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Television Star TV